wasiirkii hore dhallinyaradii ciyaaraha ee xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo Cabdi Siciid Faahiye, haddana aa musharax u taagan golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso isdiiwaangelinta codbixiyeyaasha oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada hoostaga gobollada Salal iyo Awdal. Waxaan in badan ku jirnay deegaankan gobolka Salal guud ahaan, taasoonu dadka ka wacyigelinayna sidii ay u qaadan lahaayeen diiwaangelinta codbixiyeyaasha. Si fiican baanan dadkii uga dhaadhicinay nidaamkii iyo wixii loo baahnaa oo dhan. Inkastoo dadkii reer guuraa u badan yihiin oo ay ku soo hagaageen xayskii oo jiidan galbeedka ay ku soo dhaceen dadka culayskoodii sida Xariirad, Habaas, Cabdilqaadir, Nuur Adawa, Sheekh Ciise, intaa jiidaasay ka soo gelayeen reer guuraagu ayay aad poblashinkii culayskoodii ugu soo dhacay. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaahay oo aan leenahay waa Ilaahay mahadi waqtiga fiican ay ku beegmeen. Sida kale waxaad moodaa inay xagga spiirka ay ku yar culus tahay gacanta oo labadii cisho hore meelaha qaar baaban maalin la shaqaynin. Maalintii labaadna 40 qof 50 qof 100 qof la diiwaangeliyey, oo taasna xagga farsamada iyo inta dadkii waxba ahayd culays baa jiray. Imikay dadkii la soo qabsan labadii cisho u dambeeyey baa si fiican dadka loo diiwaangeliyey, spiirkuna uu dhaqaaqay. Marka koowaad horta waxaan u mahadnaqayaa komishanka garowshiyaha bixiyey, markastoo la hadalana wixii aan u sheegno garowsanayay ka jawaabayay u helanaa dadka inay wax u qabtaan qanciyaan. Horta marka horese komishanka waan u mahadnaqaynaa halwadanadooda iyo madaxdoodaba. Waxaa kaloo mar labaad komishanka ugu mahadnaqaynaa codsiga iyagii aanu ka codsanay in muddada la kordhiyo, maadaama labadii maalmood hore farsamo xagga farsamadu ay barakaysnayd in laloo kordhiyo guud ahaan inta ay diiwaangelintu ka socoto oo dhan. Maroodi Jeec iyo Awdalba waan codsannay, waanan codsanaynaa cod dheer iyo cod gaabanba. Waxaan leenahay hanoo sii socoto waqtigii aad isla garataan, hadday labadii cisho naga tagi tahay iyo hadday wax kale lagu darayaba, waxaan leenahay hanoo kordhiyo. Intaa waxaan ku darayaa dadka reer Salal meel kasta ay joogaanba soo dhoweynta fiican ay u sameeyeen dadka walaalahooda xayska usoo baxay ama codka u yimida inay diiwaanka galaan sida habsamida leh ee ay u soo dhoweeyeen sharafta badan. Iyagana waan ugu mahadnaqaynaa sida Xariirad, Habaas, Cabdiqaadir, Nuur Adawa, inta jiida culays ku dhacday. Inta kalena waxaan ugu mahadnaqaynaa sida fiican ay deegaanka iska soo habaynayeen iyaguna 100%. Waan u mahadnaqaynaa, waxaan leenahay jasaakulaa khayr waa dadkiinnii. Waxaan codsanaynaa laba culays baa imanaya inay u dhabar adeegaan. Oo marka koowaad kaadarkiiba dib loo soo doonanaya inay u dhabar adeegaan, mar labaad kale codbixiyeyntiibaa imanaysa iyaduna inay dadaalkeeda iyo garanaysa ay ku talagalkeedaba ay yeeshaan. Yaan iyagana usoo jeedinaynaa oo waxba dee yaanay noqonin intay xayska la yimaada dhowrayaan lasoo noqon waayo. Waxaan leenahay sidii hore ha laga foojignaado, marna kaarka la qaato, marna codka la yimaado. Intaana waxaan ku waaninaynaa dadka dadweynaha diiwaangelinta qaatay ee codbixiyeyaasha ah, iyaan ka codsanaynaa gaar ahaan gobolka Salal. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa howlwadeennada TV-ga Badda Cas oo iyagana u helan shacabka meel kastay joogaanna ugu adeegaya inay ka qaadaan fariinta ama dareenkooda ay qabaan. Taana iyagana waxaan leeyahay jasaakulaa khayr, Ilaahay idinka jasaas siiyo. Sidoo kale si guud waxaan ugu mahadnaqaynaa gobolka Salal maamulkiisa oo isaguna si fiican ula shaqaynayay, hadday tahay heer degmo, heer gobol, intuba waan u mahadcelinaynaa iyaga iyo ciidankoodaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Geestiisana waxaa halkaasi ka hadlay isla markaana baaq u diray Komishinka Doorashooyinka Somaliland Musharax Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Daahir, kaasi oo ugu baaqay Komishinka Doorashooyinka in loo kordhiyo muddada ay soconayso isdiiwaangelinta codbixiyaashu. Ahaanu yidhi run ahaanta caqabadaha lasoo wada sheegay in baan goobahan soo marin oo dhan ku gadaanaa labadii cisho hore oo dhan wax shaqo oo deegaanadan u qabsoontay habeeraatay ma jirto. Annagoo ku hadlana afkii deegaanka, dhalinyaradii deegaanka, waxaan codsan lahayn in laba cisho ama saddex cisho oo kale loogu sii daro dadka deegaanka si dadkiioda taagan anay komishinkii u raawixin. Sidoo kale waxaan mari doonaa iyadna haduu Ilaahay naftinoo daayo caawa xariirad dan ku hoyan doonaa.